Dowladda Mareykanka ayaa gaadhay dagaal ugu deeqday ciidamada dalka Djibouti ee qaybta ka ah howlgalka nabad-ilaalinta Midowga Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyay ATMIS, isla markaana ka howlgala bartamaha Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka qaadan doona howlgallada dagaal ee ka dhanka ururka Al-Shabaab ee dowladda Mareykanku ay u aragtay inuu ka soo jeedo xasiloonida iyo nabadgelyada guud ee dunida. Wareejinta gaadiidkan oo gaaraya 24 gaari, isla markaana u badan gawaarida loo yaqaano beebaha, gaar ahaan nooca ABCS-ka ee qafilan, isla markaana aynan karinin rasaasta qoryaha fudud iyo sidoo kale qaraxyada gacanta ay ku sameeyaan xubnaha Al-Shabaab ee wadooyinka ay ku aasaan, ayaa waxaa wareejiyey safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya Leire Edward Andre, iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaasoo ku wareejiyey ciidamada Midowga Afrika, gaar ahaan ciidanka qaybta afraad ee ka socda dalka Djibouti. 24 gaari ee beebayaasha u badan ayaa Mareykanku waxa uu xaqiijiyey in ay tahay deeq ka mid ah qorshaha taageerada ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS si lagu taageerayo si ay ula dagaalamaan kooxda xagjirka Al-Shabaab, islamarkaana ay u xoojiyaan howlgallada ka dhanka ah kooxaha ka soo horjeeda nabadgelyada Soomaaliya, iyadoo xaqiijisay in gawaaridan ay si toosa u gaarayso ciidanka dalka Djibouti oo ah qaybta afraad ee ciidamada AMISOM, gacantana ku haya nabadgelyada iyo sidoo kale mas-uuliyadda amniga ee gobolka Hiiraan. Danjire Edward ayaa waxa hoosta ka xariiqay in gawaarida ABCS-ka loo yaqaano ay yihiin nooc iska difaacaya qaraxyada miinooyinka dhulka ay ku aasaan xubnaha Al-Shabaab, marka ciidamadu ay ku jiraan roondada iyo gudashada waajibaadka howlgalka ay joogaan Soomaaliya, maadaama ay gacan siinayaan ciidanka difaaca Soomaaliya ee SNA, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay howlgalo dagaal ka waday gobolka Hiiraan. Goobta gaadiidka Midowga Afrika loogu wareejiyey waxaa ku sugnaa Fiona Lorton, oo ah sarkaal sare oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ka socda Soomaaliya, waxayna xaqiijisay inay aad ugu faraxsan tahay deeqda gaadiidka dagaal ee ka timid dowladda Mareykanka, iyadoo sidoo kale hoosta ka xariiqday inuu jiro ka go'naansho dhinaca Midowga Afrika oo ku aadan xoojinta iyo garab istaagidda nabadgelyada Soomaaliya, waxayna kaga mahadcelisay shacabka iyo dowladda Soomaaliya sida ay kaga go'an tahay inay qayb ka noqdaan howlgallada lagula dagaalamayo cid walba oo ka soo horjeeda nabadgelyada dalka. Al-Shabaab ayaa waxay maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ay ka waday degano kala duwan oo ka tirsan xuduudda gobolka Hiiraan oo la wadaaga dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan aagga degmada Feerfeer ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyo sidoo kale degano ka tirsan gobolka Bakool, halkaas oo ay ka howlgalayaan ciidamada qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ka socda dalka Djibouti, iyo sidoo kale ciidanka difaaca dalka Ethiopia NDF, kuwaasoo ka howlgala bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Waxaana gaadiidkan rajo weyn laga qabaa inuu qayb ka qaato howlgallada dowladda federaalku ay iclaamisay ee ku aadan sida ay u xorayn lahayd guud ahaan dalka, iyadoo gacan ka helaysa saaxiibada kale ee militariga Soomaaliya. Cabdi Cabdi, CBA, Muqdisho.